لأنهاي لأن قبر ما دقي كرنا قبلي يوم ودي بني أنا ويل كيان سوق هذا نه ويل كي دخو كي سان قالني مركا ويل كا وال بريجي سدي دور ذا أكلا لو بري خورت وحيرة إسكجي جوكتي أنا كمركا نقني أو أنا سمعني وحاس داني إلا أن قرتن إن للدو جو ماذا حان أكفي عن ماذا هي وحن سوق هذا نه جود وين عن سوق هذا نه عد أن كنت دوبني أسكول حيرنا يسي أسوا أسخبا أو قبر اللوجي مركا gabadhan ayadana markii anaga salaga waa ka bixinay sariirta naaga u saarnay siday u birneenad markaa dharan ku deedney anaga ma fiirinay gaawilka darnay birta gabadha wiilka darnay alxamdulillaah adiga sidii ilaahay yeelay fiican masiibo ilaahay keenay waaye marka soomaalida masiibadaas ku habsatay allah naga qabto qaabka markaa fiirisa markaa ma midil lagu muday ahayd mise toos ay loo biriyay sidee midil lagu muday ma ahan midu maartay sidii xoolaha oo kale loogu biriyay ahayd weli badan kaan waa ku gubnaay cuniga gubnaanka taa booga ku taalay boogta sidii asiga dhulka looga celiya taa waa rugmatay goobta meesha boogta marka alxamdulillaah sidii ilaahay yeelay fiican allah naga qabto masiibo waaye umadna maxamed ku soo habsatay labada cunugna meeshay jiifeen oo ayaamahan dhaw iska xanuunsaneed labada cunug meeshay jiifeen dadka dhana aabaha iyo eedada wax dhan anaga dhabanaankan joognay marka adii cishihii iyo maqribkii intuu dhexayso ayuu dhibkaas dhacay xilligii cishaa laga soo baxay oo aabaha wuxuu maa gurigal wuxuu u tagay ilmihiiyo biraysan labadii cunugoo birbiraysan u tagay markaa wallaahi maamadana waa iska xanuunsantay qof madaxa looga jiro dhimarkay laadahay marka alxamdulillah ilaahay baa keenay waana ku qanacsana qadarta ilaahay يعني قدرتها اسكا قرنيت معناها قدرها دي قرنتها هنا معناها ما تقانا لم يعلن كرو ما شاء الله الهي وادعيننا وحواي صغيرة وحي اهاين دم بلاويال هو يضانا كله تبا هو يحالة دي مرحلة دي اسكا عادي معها لان هو يوحد شوي حلو قوانجري سيدو عادي دي نوعي هذي اني اهد وحو الى لسو حدا هو يوحي يعني هلايسي ايضنا معجسة قار او مركا وعن لاي هاي ومدى صوماليات مصيبة ان هاي ستو نقصو هبستي oo iridka noo taagan waxaan noo sheegtaa marka waxa dhacay maxay waxa dhacay waxa waayo hooyo gacanteeda ilmaheeda gacanteeda yani wax ku geysatay oo macnaha ku biraysay gacanteeda masiibadaas waaye mid hadda maanta xalayto dhacday marka dhacdo xanuun badan waaye marka ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhibkeena u sheeganayna soomaali haddaan nahay maanta walaal waa dhowhay waxaa dhacday yaroo xanuun badanaa ka dhacday waxa waaye waana qadar ilaahay qaray gabadhana xoogaa way xanuunsaneed awale ilmaha hadda kahor ay mar gubtay haddana maxay aheeto wax ilaahay u qadaray umunbaa dhacay maahane wax dhib loho hadda la baabunimaha ilmahana waa saqiiro wiil iyo gabar waaye wiilkaa yar oo laba sano jira gabadhana waa afar jir inaa lillah wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay samir ha ka siiyo labadii waalid oo dhashay annagana samir allah ha naga siiyo qaraabadii eheladii aan ahay marka walaal intaasaa dhacday falku goormuu dhacay marka falka xalow dhacay eedba gabadha daawaa u socota waaba xanuunsaneedba markii falkuu dhacay guriga yaa jooga guriga aabbaha banaankuu fadhiyey ayada uunbaa joogta guriga kolay hadday dad joog lahaayeen waxa uun waa la ceymi lahaa gabadhii wiil ahaayeen waxaa la sheegay inay gabadha weyneed oo wiil kheeraa fal xanuun badanaa ka dhaca hooye ilmeed ku guuracday wallaahi hooye aheed mana dhihi karna caafimaad qabtaa waayo